waris xuseen cige wes dhoobale oo kamid ahayd musharaxiintii u dirtamay doorashadii golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta ka hadashay dabkii qabsaday suuqa weyn ee waaheen ee magaalada Hargeysa iyo khasaarihii maaliyadeed ee uu geystay waxa ayna ay u mahadcelisay cid kasta oo ka qayb qaadatay daminta iyo baqtiinta dabkaasi ka holacay suuqa waaheen waris dhoobale ayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha iyo dibadda ugu baaqday inay ka soo qayb qaataan qaadanka la oranayo dadka ganacsigooda ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa waaheen magaalada Hargeysa anigu aad ugu xun lana qaybsanaya dhibaatada iyo naxdinta iyo saboolnimada iyo qadarka ku yimid dhammaan ganacsatadeenii iyo qarankeenii aad iyo aad baan ugu xumahay waxaanan ognahay haddaynu dad muslimiina nahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin si khayr leh oo dhaqsaynu ilaahay inoogu bedeli doono waa bil khayr leh Hargeysa way inagii ka qaxnay waa idinkii ogaa siday noqotay maantana siday tahay waa idinka arkaya waxaan ilaahay ka rajaynayaa si degdeg ah oo aan leh shacabkayga ku ursamaada si degdeg ah inay wax isku bedelayaan oo farxaddu ay berri tahay ayaan idinku guubaabinayaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada dabdamiska oo aan naftoodu rayaal oo aan aad iyo aad u hogaaminayo walaalkay Axmed Maxamed Xasan oo aad iyo aad dhammaanba isaga iyo ciidankiisa ugu mahadnaqayo xoog ay geliyeen iyo sida ay heeganka u yihiin ana ilaahay caafimaadka idin barakeeyo idinka iyo xaasiskiina iyo wlaadiinaba iyo dhammaanba ciidamada qalabka sidee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo mar walba u heegan sidii qaranku uu u noqon lahaa qaran jiro oo jooga oo wax walba ku yimaadaba ay diyaar u yihiin waxaan idin leeyahay ilaahay caafimaadka idin la bilaabo waxaa kaloon u mahadnaqayaa dowladda hoose iyo hogaamiyeyaashooda cabdikariin axmed mooge iyo khadar nuur axmed cumar iyo tiimkooga oo aan leh idinkuna waxtiin muwaadiniin qaran oo aad u jecel lahay halkaa kaga sii wada waxa kaloon umahadcelinayaa dhammaanba dowladdeenna madaxtooyada oo maal iyo hiil iyo hooba ku deeqday oo mar walbaan leenahay ilaahay idinku asturo hawshaad qaranka u haysaan waxa aan halkan uga mahadcelinayaa dawaailka jaarka oo iyaguna inoo soo gurmaday oo soomaalinimadu inaga dhexayso oo afku inaga dhexeeyo oo dhiiggu inaga dhexeeyo oo aanu leenahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iyo dhammaanba ardayda jaamacadaha iyaguna sidaa intii ka dambeysa o dhan sidaa u taagan eeganka ugu jira iyo cid kastoo arrinkaasi ka howlgashay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa oo aan leehay ilaahay nin kasta oo xoog geliyey caafimaad ugu bedelo waxaa kale oo aan halkan ka sheega ka wacigelinayaa maanta maaha maalintii la isku jajawaabi lahaa waa maalin ay dhacday arrin inaga tanbatay oo aynan weligeen abad arag wax weeyaan siyaasiyiinta inay arrinka ka midaysnaadaan hadday yihiin kuwa dawliga ah iyo hadday yihiin kuwa mucaaridka aba dumarkana waxaan leeyahay dhexda xidhaa dad muslimaatiyiin intii aad shalay helaysay ninka badan baad helaysaan waanu ducaynaynaa insha allah bidmillaahi kariim